1921 waxa ahayd markii aan laba koowaad oo aanu u qaxnay anagoo dad Soomaaliyeed iyo xornimada Soomaaliyeed raadinayna oo diyaaradahan lagu duqeynay hadda kuwii hoggaaminayna gruubka Muuse Bixi bay ahaayeen maalinta kuwii ciilasha Soomaaliyeed maxaad u jeedaa gruubka Muuse Bixi deerkooda reerkooda ahaayeen hadii aad tihiin gudigiina 33 xubnood iyo garaadaduba inaad dab gelisan shacabkiini waxa qaxay shacabkiini yahay waxa dumay ay magaaladiini tahay dibkaan idinku aad ka mas'uul tihiin ma qaadanaysan eedaas anigu markaa ay xubadu bilaabatay kaad baan qaybinayay ya kaadkii muxuu ahaa hoolka lagu gelin lahaa baan anigu markaa qaybinayay waxa aad khaliifad ka diideen maanta aad diideysan waxa yahay magacaaga iyo muugaagu baa jira waxaanu aqoonsanahay inuu yahay hoggaamiyaha SSC ruuxiga ah inuu haddana yahay noqono doonaano aqoonsanahay iyagu markaa waxay ka dhiganayay waxay iga dhigayaan nasteexo anagu waxaanu arkay doqoniino Muuse hadii uu tago oo madaxweynaha kala Soomaaliland yimaado ma la xaalaysan ama la heshiinaysan 15 sano oo hina waxay ka doorteen sanad ama wax ku dhow ama muddo lamida way si fiican isaga ay ooyaan bay ka doorteen oo hin mara waxaanu ka door oo hin joogtaa waxaanu ka dooranay oo hin mara horta inaannu Soomaaliland maamul dambe wada yeelano maamul dambe iyo tala dambe inaannu wada yeelano horta taa la sugu maayay baalima sugayataa Muuse meesha uu gaarsiiyay xitaa waxa weeye in dariskii iyo dabka qaadashadii iyo gaadiid celiskii iyo in taasi xitaa meeshii ka baxdo buu xitaa isagu teer garaynayaa barashada quraanku waa fursad iyo deeq la bixiyo inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun hadii baa jiclay inaad hesho macallin ubadkaaga diinta islaamka iyo quraanka kariimka kugu barbaariya waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Darul Falaah Quran Online Academy oo aad dugsiyada ugu faca ballaaran ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shariicada Islaamka si wanaagsan u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Quraanka Kariimka barashada higaada luqadda afka carabiga iyo barashada aasaasiyadka cilmiga shariicada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo waliba ducooyinka sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyay qayb ardayga lagu xiftisiinayo quraankiisa sidoo kale waalidku kaga nasanayo cidii xiftisiinaysay ardaygiisa darsigii yoomiyanka loo soo dhigay dugsigan ayaa hadaba ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo waliba Aasiya haddaba waalid ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Darul Falaah Quran Online adigoo ka wacaya taleefannada iyo WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda balanteenu waa jaaliga aynu toornayno barano diinteena Islaamka بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن كسر دواء ورئيس جارة وحى مرتي إجواء أفيان كجدي صدني صدح لحب نوت ككوبان إس سي خاتم عاقل عبد الرزاق فلالو أو كسر المجال النيروبي عاقل وكفر حسن هينا ورئيس جارة عاقل شو سدوا وردوا هاي نور يو بهذا اس سي تي في اس سي نيو مات مات سيده قدرتان ولا سيدي لا قدر يا صباح يا ما شاء الله ما شاء الله وي وا قدر دونا ان شاء الله عقل بل سؤال شو هو رسالتك كو ويديو واحد كو سوغنتي مغالده نيروبي ايدنك او وفت خلصها او غرادد قار كميدا يا قار غوديد كميدا اسو جيري مخو لخي سفركين وما حسنت هاي انور او سفر ان سفركيغو خو لخيرا aan safar iska booqasho gaaban oo aha waxaan soo booqanay halkan u nimeynaanu soo aragno bulshada SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee jecel wada jirka Soomaaliyeed iyo waxaan halkan u nimeynaa inaanu soo aragno way maxaa kulamo sameysan inta joogteen oo aad la wadaagi kartaa bulshada iyo saxaafadda adigu kulamo waa sameeyney waxaan wali waan noo dhimay marka insha Allah waxa tahay marka aynu ay noo dhamaadaan kulamada iyada iyo hawshii markay noo dhamaato marka aan baan u deewar buuxa idin sii doona hadii ilaahayd ma way afayane SSC marka laga hadlayo xagee xaaladu maraysa maanta xaaladu maanta SSC waxaan u maleynayaa nimay ka qarsoon tahay ma jirto iska wariyasho un baa war jacel mooyaane adiga qudhaadan war waxba kaama qarsoona waxaad ogtahay ilaa bishii labaad sanadkan 2023 in dagaal toos ka soconayay
kaaso soo bilowday ama ka bilowday kacdoonkii iyo dilkii dhacay oo ugu dambeeyay ninkii loo oran jiray Hadraawi 26kii December kaaso daba socday dilalkii qorshaysnaa ee maamulka Muuse Biixi iyo kuwi isaga ka horeeyay ee meesha maamulu jirayba ay lahaayeen oo ay ka dambeeyeen kacdoonkaas halka ka soo bilowday markii dambe markii laga waayay xal iyo wada hadal iyo waxaan ku raaxdaa in nabadgelyo la raadiyo laga waayayna isu bedelay gacanka hadalka oo iyagu ay soo qaadeen weerarka iyagu damacsanaa in ay markaa magaalada qabsadaan marka dagaalkaasi wali wuu socdaa xilli uu dhamaan doonana cidina garan mayso annagu waxaanu aad iyo aad aanu u ilaalinay oo in badan aanu u sheegnay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxaan u sheegnay inaanu mar walba ogol lahay xabad joojin inaanu ogol lahay wada hadal laakiin intuba inay ahaadaan dariiqyada loo maro loo soo maro nabadgelyada iyo wada hadalada iyo wada xaajoodka xabad joojin iyo dariiqyada dadratan loo soo maro xabad joojinta iyo wada hadal dariiqadaasi waxa weeye saad adbogtahay halkan laba ciidan bay soo fadhiya ciidankii dadkii maleys dadkii magaalada ama bulshadii SSC ee kacday iyo maleysiyadii Soomaaliland bay soo fadhiya waxa isgaaraysa xabada akaha wax la rido akaha ugu yar bastooradun baa ka yar iyana way isgaadhaa marka lama oran karo meel noocaas ah xabada laga joojiyo lama oran karo nooca maaha xabad joojintu marka lagu dhawaaqo isla markiiba weyn lagu fuliyaa in la kala durkiyo wixii meesha isku haya lana geeyo meel aan xabadu iska gaarin marka ka bacdi baa waxaa loo gudbaa stage-ka saddexaad ama jaranjarada saddexaad oo wada hadal iyo wax dhammayn iyo xaajooyinkeeda loo gudbaa wada xaajooyinka la gaaraa marka nabadgelyadu mid ku imanaysa xabad joojinta mid ku suuroobaysa sidan haddii ay tahay maaha inta Soomaaliland ama maamulka Muuse uu fadhiyo magaalada dusheeda oo xabadu isgaarayso mid suuroobaysa maaha Muusena loogu caalwaa ciidanka magaalada ka dulqaad aqil marka laga hadlayo arintaas ee la yiraahdo waa in xabad joojin la sameeyo xabad joojintaas ay u timaadana waa in ciidamada la kala durkiyo soo idinka garla idin kuma yeelanayo idinkuna inaad ciidankiina durkisaan oo magaalada aad daraf kale oo darafka xabadu ka socoto ahayn ka geysan ala tasma anagu ciidan anagu da ciidan ma haysano xagee loo rarayaa ninba waa ninka gurigiisa difaacanayo albaabkiisa hor fadhiya xagee la geeyaade aanu ba rarayaa xagee nu geeyne adigu xageed geeyne hadii lagu yiraahdo guriga ka baxo miyaad ka bixi lahayd marka ma suurtoga taasi ma soconaysa laakiin ciidamada kale soo ma joogaan oo kuwa dadka deegaanka isku mid kuwaas kuwan iyo kuwaas way isku mid weyn waa dad walaala wax dhibaato ah ay u geysanayaan ama ay khalkhal ay ka daba geynayaan ma jirto waa dad walaalaha ayaa oo hiila oo nolol jooga oo aan dawlad ahayn ee shiciba oo aanu wada dhalanay oo aanu ehelnahay oo deegaanka wax ku leh oo dadka ka tirsan marka iyaga meel loo saaraa dema jirto cidda la doonaya inay meesha dhibaatada ku haysay tacadida tacadiga oo la rabaa inay ka baxdo tii waa maamulka waqooyi galbeed way hadiiba la kala qaaday ciidamada oo sida idinku aad ku doodaysaan ama dad badaniba ay aaminsan yihiin ciidamada Soomaaliland laga qaado goobta ay ku sugan yihiin oo la geeyo meel ayna xabadu iska soo gaaraynin wada hadalka aad diyaar u tihiin maxaad rabtaa inaad kala hadashaan Soomaaliland xaajo walba wariye horta marka xaajo kasta waxay leedahay fadhigeeda iyo xilligeeda ay leedahay waxaan u malaynayaa su'aashaasi waxay ku fiican lahayd marka Muuse ogolaado wanaag iyo nabad ogolaado laakiin anagu waxaanu wadnaa inaan dadkaasi kala badbaadaan wada hadalku hadhowto isagaa iskeenaya xaajada markaa laga wada hadlayaa isagaa iskeenaya laakiin anagu waxaanu wadnaa kownoo ah in ummadda Soomaaliyeed oo dhinac kastaba ha noqotee maalin walba dhimashada iyo dhaawacu ku socdaan saaka ugu dambeysay dad badan baa ku dhaawacmay laas aanood oo madaafiicdii iyo hubkii waaweynaad oo maleysiyada Muuse Biixi soo tuuraysay ku dhaawacmay marka intaasi badbaadaan rabnaa way marka la fiiriyo kacdoonkani wuxuu ka soo bilowday dilkii Allahu naxariiste Hadraawi dilal badan baa ka horreeyay 15kii sano ee ugu dambeeyay dilalku siyaabo kala duwan baa uga dhacayeen laascanood inkastoo wax waliba qadar leedahay oo aan aaminsanahay midaas
هذراو محو كغه دوانا ددكي هوري لا سحانود لوو دلي او كادونكا انت ليغو سبب ان هذراو ددكي سيده قرس قرشيسن لوو دلي اون بو كميدها رغ بدن او لميدا وايهلا اقون يهانا علماء ان مخان كو دحدا دلن يرا سياسيين ابا ميشا لوو دلي لكن waxay uun gaadhey waqtigii hasaagoon bay waxay gaadhey xilligi kaba dambaysta ahayd dadkina waxa ka dhamaaday dulqaadki mana ay ahayn kacdoonkoodu ama kacdoonka meesha ka dhacay mid dagaal ama uusan ahayn dad dhalinyaro ah shicib ah oo aan hubaysnayn ba meesha ka kacay anaga waayeelkii iyo shicibkayagii markaan isu tagnayna kacdoonka aanu wadnay wuxuu ahaa يانا دليا حسنا لو دليا لكن مصبيحي سقى حبده وبدري سقى حبده وبدري لا حد يروضه واي مصبيحي امام الكيس وحيد كو اديين غدغي ادواد قيبت كا هيدي شركه غرادده اما غدغي ادواد عفيان كو تاي صدر يا صدخ حبنودا غوانكي كسو بخي يو شركه غرادده مالنتي غوانكا اد شاعين لهدين اد حبد بلودين محيد صوت دي واسكا وا وا نفس بي كديان ماشا حي وغا waxay ka dhiganayaan meel ay ku gabadaan oo ay ku banaystaan dhiga dadkan shicibka ah ee maatada oo halka joogay laas aanood bay doonayeen inay ku banaystaan nin aroorti shiraya oo xaflad dhiganaya oo kuraasta arigu markaa ay xubadu bilaabatay kaad baan qaybinayay ya kaadkii muxuu aha hoolka lagu gelin lahaa baan anigu markaa qaybinayay ya ها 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 ما dadka deegaanka ay ragaas mise dhinaca kale ah waxba dadka lama sheegsheego aan qaar igu yiri habeenkii isla habeenkii magaalada iskaga baxnaa waa ku jirti adigu ha magaalada ka bax marka waan marka ay u sababeenayn marka waan garan kara ama waad garan kartaa marka saa lagu yiraahdo in weerar lagu soo yahay daaroorti iyagu marka waxay ka dhiganayay waxay iga dhigayaan nasteexo anaga waxaan u arkay daqoniino ha way aqal marka laga yimaado dhibaatooyinka la saanood ay dariska la noqotay dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyay ee dilalka kala duwan ee hadda ugu dambeeyay iyo kacdoonkii shacabka ee xabada loogu jawaabay inta maalmihii dagaalkan hadda weynintuna bilaabanay ka horayd inta marka laga yimaado oo shacabka reer la saanood ay ku doodayaan dhibaatooyinkaas ee aan ka gilgilinay waxa kale ee rasmiga ah ee reer SSC iyo reer Somaliland ama maamulka beexi iyo bulshadiina isku haysan fiye aan waa su'aal fiican weeye arintu haajadu ma aha waa runta ma aha kaliya dhibaatoodu ma aha dilalkii faraha badnaa oo ka dhacay dilalkan qorsheysan waxay dabada ku wateen mar walba in kacdoon dhaco kacdoonka lagu laayo dadka maatada lagu laayo dil kasta oo dhaca kacdoon baa ku xigayay ama mudaharaad baa dhacayay mudaharaadkaasina wuxuu sababayo la geysanayay dil iyo dhaawac intaba intaasi waxa ahayd inta caamka ah oo la wada arkayay oo la ogyahay cid waliba garan karto waxa kale oo aan isku haynaa waxa weeye meeshaan rabo iira oo macnaheedu yahay waxaan rabaa wax la yiraahdo Somaliland oo dowladda oo meel gaar ah u socota annana waxaan leenahay Soomaali Soomaali sina uga ma gooy karo ya Soomaali sina uga ma gooy karo marka waa qodobka labaad oo aan isku hayno meesha yaala wey way waxaan la socdaa Allahu naxariistay professor Cali Khalif Kalayr madaxweynihii hore Khaatumo inuu juhdi aad u badan ku bixiyay in maamul iyo shacabka reer SSC inay cagooda ku istaagaan dadashada ay noqdaan beelaha dhulkaas tagay sidii loo baahnaa umayna wada raacin baa la aaminsan yahay waxa Cali Khalifaad ka diideen maanta aad diideysan waxa waa Cali Khalif horta professorka Allah uu naxariisto amin wax badan oo laga diiday laga wax laga diidana ma jirin waxaad ogtahay shirki beeshan yeelatay SSC taariikhda inta la hayo
كي دعي بوها لبدي كون إيو لبي يتوان كي تلاح شركة خاتمة لغو أساسي با شركة وين وإنت تاريخ ده لغوها يو بيشاني أي يالاتي مدقين وحو كتوس يا شركة إن مركا عاني وحل لديدين هاي شرين تاسو وقعان كي قدن بينا آي كوغاتين إن مامل سمايستان كم مدح برنان مامل لدى لبدا درف كحيجة سومالي لان يبدل لان طبعا ما يسعون وين مركا برشدو مدي تنين اي وحي كسعون ويدي لين عيه هقامي ياشا بانوران كلا هقامي ياشي مركا مامل كتلده هاي مامل كتلده هاي باقاب كي هايدو هقامي وهاي وسيدا هدي دي ودانت ايش كحو ماتا حالي رفايل كلا تقطع مركا هدي هقامك وحكا خل دمان وحي وقالي يا برشدو برشدو مركا دي وحاكو دعايا تشتشب يا تفرارق باكو دعايا marka anaga waxaan leenahay anigu waxaan aaminsanahay hoggaankii markaan buux ka xumaaday maantana bulshadu waa bulshadii sidee maalintii u tashanayeen bay maantana u tashanayaan go'aanka ay maalinta qaateen mid la mid ah un bayna qaateen maanta oo inay iska ciliyaan cadawgooda ee Muuse Bixi oo joogaha ka yahay way waxaad ku dhawaaqdeen oo go'aankiina ahaa inaad tihiin bulshadaasiina hoos tagto dawladda federaalka Soomaaliya wax kala go' leeyahayna aydan marna aaminsanayn dadka qaar waxay ku doodayaan ama ay tuhmayaan hadaan si kala u dhigo in reer SSC ay u socdaan inay ku beeraan Puntland ee Soomaaliland ay ka tagaan dadka qaarna waxa iyagoo soo xiganaya hadalkiin ay u arkaan inad maamul gaar ah doonaysan oo Soomaaliya maamulada ka jira lamid wuxuu yahay fikirkiina ugu dambeeyay ku aadan qadiyadaas aan aadru waa mahsan tahay aan horta runtii laba ma kala fogaa وحتى يسوق تيار قرينا يا أنا قلت أنا كم من تدنا وحوي ذاك أدرس كاه إنا إنا يدبك كلا قاعد وعي وحنون هاي ويلي يبتجي ويلي يأوجي عيل كي عشان تعرف نقدر حياة ون سكر هير كذا نقدر حياة لكن ذاك كلا إسكو بيله هاي إنا استرسنا أنا بيش دخل يلا هذا غار كم ده بانو وحنون هاي أود يهل وذاك بارنا أنا قلت كويا قبل حنون ربنا إن أنا دبك يجوا كلا قوين وموسى بصدا أوهوا ويسكن كده حلين waana uga digaynaa iyaka baro jeer hore uga digna haddana uga sii digayna marka maamul dambe oo naga dhaxaynaya iyo haajo dambe oo naga dhaxaynaysa ma jirto badidaan baan kala xoon doonaa hadii lahayd labada kale anagu sida aanu doonayna anagu waxaan rabnaa inaan cidna ku tiirsanaan banaanka yaga maxamed maxaad ma qajiday banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado iyo waxaan rabnaa banaanka yaga inaan iska marro halka yaga iska xaatino ama aan ku dhiregno ama aan ku dhimanay dastuur kaana noo oqol Soomaaliya ee ku meel gaarka aan dhameystirayn kaas aan noo oqol inaannu sidaan rabno ama cid walba say rabto ay u noolaan karto anagoo ka dabaxayna anagu kaan u socona ka weey Puntland wadadan u helnahay weey wada dhalanay dadka qaarna waxay ka dhaxeeya dhaqan qaarna waxay ka dhaxeeya dhaqan iyo dhig ya anaga muuse dhaqan iyo dhigna kama dhaxeeyo laakiin dhaqan baan naga dhaxayn kara beelaha waliba isaga la dhashay oo aan daris ka nahay dhaqan baan naga dhaxayn kara laakiin kuwan dhaqan iyo dhig baan naga dhaxay isku DNA baanuna isku qoys baanuna laga yaaba qaar kayo inay lix oday ama toddoba oday kala tirsadaan ya qaarna isaga sii dhow yihiin oo haday doonaan isba dhaxli karaan dhaxalka sida Soomaalidu u taqaano ma waa sida duudka xagga sare iyo aftirsiinta la isaga dhow yahay weeye marka taa macnaheedu waxa weeye hadaan mutu lagu biir dhib kuma qabno hadaan ku biir dhib kuma qabno laakiin qorshahayaga ma aha hadda waana talo wali dhiman oo aan la gaarin weeye naga qorshahayaga iyo taayadu waxa weeye inaanu noqono dad mustaqil ah oo meeshada u taagan taanu rabnaa waa taa weeye taas aanu u soconaa way dawladda federaalka Soomaaliya dhawaan waxa booqday xarunta looga taliyay Muqdisho ee wafdi garaada ah maxay kala soo kulmeen oo noo sheegi kartaa waxaad noo sheegi kartaa waa run ismaa tagay ilaa tiro badan ama ilaa shan tiro gaaraya si fiican baa loo qaabilay loo soo dhaweeyay
siqiimo badan baa loo soo dhaweeyay oo bulshada iyo dawladdu ba u soo dhaweeyeen runtii wayna farxad gelinaysaa sidii loo soo dhaweeyay waxaan ku faraxsanahay in simadayadii sida qadarinta leh la siiyo waxa la mid tahay anaga oo dhan oo nala wada qadariyay bay noola mid tahay kulamo badan bay yeesheen marka laga yimaado dadka dhaqanka ama isimada ama bulshooyinka beelaha degan xamar ama dadka jooga oo gargaarka marka laga yimaado way la kulmeen dawladda way sarkeen madaxweynaha sarkeen ra'iisul wasaaraha sarkeen wasiirada iyo hoggaamiyasha qaar ka mid ah sarkeen laakiin dhaxantu wax la sheego ma aha waxa uu soo gaaraa waxan waxaan ku balansanahay markay nu isu nimaadno baynu nugaal isku wareysan doonaa marka nugaal waxa maanta nugaal aan tagno noo kale wari marka waxa idinka aad Nairobi kala tirdaan iyo wax xawar kale yidhaahdo nugaal la tagay markaas waa cad yahay qadiyada SSC iyo dagaalka aad gasheen marka laga hadlayo dawladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu gaar ahaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha sida ay uga hadleen say idin la muuqatay idinka hadda tiin madaxda dhaqanka SSC nuro haddeer xilligan aanu ku jirno ma rabno inaanu cidna eedayno waxa la yidhi doog baa kaba qorasho leh yaa marka roobku da'o in baa wuxuu yiri aan bal wuxuu arkay iyadoo jiilaal ah buu wuxuu arkay islaantiyo si wuxuu hagaardaameynaysa nahay gugu wadi doonaa buu yiri yaa gugu wadi doonaa waana wala xisaabtami doonaa waa haddeer xilligan ma rabno inaanu cidna eedayno cid amaan leh waa amaanayna laakiin aanu cid eedayno ma rabno marka gugu da'o markaas aanu ka warbixin doonaa haddii ilaahaydmo nin waliba meeshu is soo taagay iyo nin waliba waxa uu ka taray iyo qadiyada aanu qabno sida ay ummada Soomaaliyeed u garan karto ama ay u qiyaasi karto anagu waxaan aaminsanahay waxaanu u dhimanaynaa oo u qaxnay waa dan Soomaaliyeed wey sidaad ogtahayna maaha markii koowaad aanu dan Soomaaliyeed u qaxno waa markii labaad wey 1921 waxay ahayd markii aan laba koowaad oo aanu u qaxnay annagoo dad Soomaaliyeed iyo xornimo Soomaaliyeed raadinayna oo diyaaradahana lagu duqeynayay hadda kuwii hoggaaminayayna gruubka Muuse Bixi bay ahaayeen maalintaa kuwii ciilasha sameynayay maxaad ula jeedaa gruubka Muuse Bixi tii reerkooda ahaayeen manaa qabiil ka dhashay qabiilku ka dhashay bay ahaayeen kuwii hoggaaminayay kuwii diyaaradaha saaraad oo farta ugu fiiqayay kuwii askarta watay oo ciilasha sameynayay kuwii maatada leynayayna kuwiis ay ahaayeen beeshiis ay ahaayeen marka anaga markii koowaad ma aha waanu qadiyad Soomaaliyeed u dhigano waa boqol guuradii oo boqol sano kadib boqol sano kadib boqdigii way marka la fiiriyo garaad hadda xaaladu meeshay marayso marka la qiimeeyo waxaa dad badani idinku tuhmayaan in dhufays ay isugu jirtaan oo idinkuna aad maaratay baakin gasheen iyaguna ay baakin galeen oo meel gooji cadda la yidhaahdo adan noo sheegi doona waxa ay tahay ay dabada la galeen idinkuna aad meel kale dabada la gasheen inkastoo uusan dagaal iyo maaragtay in la hardamo aysan fiicnayn haddana muxuu yahay waxa aan loona kala tagaynin haddana meeshii aad moodo in la isugu wada kor fadhiyo madaaficin uun la isugu garaacayo dagaal toosina uun socon waa yahay nuuro waxa weeye waa run waxay joogaan meel la yiraahdo gooj cadde gooj cadde waxaa tirada noo sheegi doonee gooj cadde waa gudada ruwaawey geelu markuu halkaa muxuu ahaa uu joogo waa habeenkii ku dibboodo badhruwa ku cun jiray marka waa gooj cadde waa meeshii marka duxushna markay dhruwaaga aragto ku dhagan waa goojinaysaa Soomaa marka gudadkii bay ku jiraan ruwaayada gudadka ruwaayada ku jiraan sababta la isu hor fadhiya sidaan markii horeba hadalkayga ku jirtay annagu waxaan raadinaynaa markasta badbaado waxaan ku dhimanayaa halkan waa Soomaali magacyo kasta ha loo kala bixiyo annagu dareenka aanu qabnaa wuxuu yahay waxaan waa Soomaali meesha ku dhimanaya annaga iyo iyagaba ummad Soomaaliyeed baanu dad badan oo ehelaba ku jira annagu taanu doonaynaa markasta waxa weeye bal innaba bal in ay ku timaado Muuse iyo maamulkiisa inuu in aqli ku soo dego oo ay gartaan inay ciidanka meesha kala baxaan ama raggan meesha ka saaraan taanu intaas sugeynaa taa weeye waxaanu u qadarinaynaa intaa u dhowreynaa waa Soomaalinimada annaga aad noogu fog yaa haddii aanu sidiisa ama gruubkiisa aanu ka xubsiiban lahayn mar hore intaba la isma hor fadhiyeen marka haddana waxay ila tahay
هدي عقل جهره وشقين وياه أنا قونا أنت عنك بدن أنس كفر لي كرنا وما تضي يدي إيو تدك يجي بنانك هو جنا يان ودرغات كاسينو إسكار دمار يانو مرينا وي دوان دور بريكوهر وحا صد حلو مهمة وهي إسكاسي لي قدومي هور قلها وكلا دا سومالي لان عبد الرساق خليف أحمد حلك حلوان ماذا وإسكاسي لي حلك قدومي وإسكاسي لي أرور سياسة دا وكم دهانا أما حزب سياسة دا وكم دهانا وإسكاسي لي حبيني مديسي أدب اللغه الله يعدين على سمال لأن مركل إذا أرنتاس لغة المام يا ولي بين خائن ودم النمو وسمية سدا يجا قارك ذا مسيين ضد كده نعقلك سو كيد سادو أرك تاني ديم كوكا أضيع لهان أما جود دين صدني صدح ذا حمنتك كوان يجرد دينه سادو أرك تان جوان كو قاطع عبد الرساق خليف عبد الرساق خليف فرت مركل وبقادينينا هذه أدب وبقادينينا وحن ولا أنا هاي magacaaga iyo muugaagu baa jira waxaan u aqoonsanahay inuu yahay hoggaamiyaha SSC ruuxiga ah inuu haddana yahay noqono doonaano aqoonsanahay waxa ay ka qabaan Soomaaliland iyaga u jirtaa iyaga jirtaa awl balaga ma amaagay wuxuu inba waxa la yirnaa hebel ba ku caayay markaas siiro olbaan waa nahay be way bu culoobeen be IDC aflagaadadu cidna wax yeeli meesho aragtida aanu ka qabnaana waxa weeye Cabdi Rasaaq waa nin SSC ah waa nin dul bahanta nin reer laas caanooda asala ya Soomaadu waxay tiraa in badan wuxuu teeri gareeyay oo Hargeysa ugu noqday oo in badan teeri gareeyay sida xalku ugu dhow yahay in loo gaaro anagu markaan ugu diiday gudeedeyadii waan la kulanay waxaan niri aqalka saliimka ah wuxuu ku tusayaa Cabd Rasaaq maanta halka inaan hawada hada lagu gali karin waxaad ka shaqaysaa ciidanka in magaalada laga dulqaado hadda marka dagaalku ma bilaaban waa intaan dagaalku bilaaban ee shirarka yagii socdeen waxaad nagu caawisaa ciidanka in magaalada laga dulqaado dabadeedna aad raadiso sida xalka ugu dhow adna waxaan ku balan qaadaynaa inaannu u qabsoomi doono shirka iyo wada xaajoodka Cabdi Rasaaq ku soo guul daraysteed sabab markaa Hargeysa uu sii joogaana xabadina waa bilaabantay waana lagu bilaabay sabab Hargeysa uu sii joogaana markaa ma jirin anigu waxaan leeyahay inta uu hadda ku raagay oo shan tabalood uu sii joogay inta wuxuu raadinayaa inuu xal nabadeed helo laakiin de markuu arkay uu soo waayay oo waliba juqjuqdoodeena badatay tay wuxuu door biday inuu dadkiisa raaco waana sida ay ahayd weeye waa waajib la gudboon buu ahaa Allah shukran ala waajib wuxuu qaatay waajibkii la gudboona naftiisu u turay naftiisu u turay waayo ma santaa waa soo gabagabeynaya mudan caaqil dadka qaar waxay idin ku eedeenayaan hadii aad tihiin gudigiina 33 xubnood iyo garaadaduba inaad dab gelisan shacabkiini waxa qaxay shacabkiini yahay waxa dumay ay magaaladiini tahay dibkan idinku aad ka mas'uul tihiin ma qaadanaysan edas oo hin marah iyo hin joogta keba dooran lahayd de waxa dooran lahayd oo hin aad mariska ooydo si fiican ooydid saacado ila iska ooydo anagu waxaanu qabnay bulshadeedu waxay qabtay oo hin joogta 15 ka sano way ooyeen 119 qof baa lagu dilay laas caanood gudhiida wax dilayna aan la garanayn oo bila sabab oo bila sabab waa cid shee la garan maayo wax lagu dilay la garan maayo ma qamar ma ci ka bal kaga soo dhacday arintani way og yihiin maamulka Soomaaliland markasta ka jiray uu haye xogta iyo waxa dilay dadkayaga waxa inta dheerayd maalin kasta oo dadku saa u dhintaan waxa dhacay mudaharaad kacdoon baa dhacay iyo ba sii jirine maalin kastana waxa ka dhacaysay dhimasho iyo dhaawac ka dhacaysay 15 sano oo hina waxay ka doorteen sanad ama wax ku dhow ama muddo la mid ah way si fiican isaga ay ooyaan bay ka doorteen oo hin mara waxaanu ka dooray oo hin joogtaa waxaanu ka dooranay oo hin mara way warkaas waa cadiyay inkastoo aad sheegtay su'aashu ugu dambeysan ku weydiinaya inkasta oo aad sheegtay inaydan Soomaaliland wax dambe soo noqonaysan inay jirin haddana geesta kale in badan waxa la arkaa dadka wax galka reer SSC iyagoo aad u eedeenaya Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland Muuse hadii uu tago oo madaxweyne kale Soomaaliland yimaado
ما الله حاليسان وما الله يشينيسان نورو هرت سهل وقت هيبة ماشان نقول لي له ده قال بدن أو أنا جير هيره هدريس كأب عد عين ترى مركز السوق هذا 88 كيو قلي ده قال لي شيء ده صورن كوبا هيبة عد عين يانا أيسو غوني أو ترسانة يانا أنا أرسي كلا أو ترسانة دعال كأنا أيسو بلابين موسى يرجع مالين تلس عدي يين كاهن بمالين تانا دعال كهو جاميني أو محيا هاي مركا يو وحيا هاي أسلم كوي دعال كان مالين تهو جاميني وبرشد الجليين يجع هاي حسقية دي أي كج يستين عدي اسمه ويدين أبادي يكون يس محل سقاشن يصدق دي شرر كير دعي وحبل اسمه ويدين ويحرق أي جيستين وتعديها يا يدو ديرين عكستبا كلي أي دباتو كنا عضل حضنا يجو أي مسؤولية دل هايين أو كسر ويرين ضدك اللي اسمه ودين تعدي يدي دعي حسوا غدي جستين حبر ورضي كي كنا عي نقول يو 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 حودي يصور بكنا عي اللي اسمه ودين تاس وحن كاجا وضع نب كستو أرضع نبض بكتا بيسا نب كستو أرضع ووح عام أدون كشروي هدي نب كني دماغه تضدك هو إهله ولا وضع هاليا ولا وذا عبيا ومحان كل هذا حوله هاي بقى لك را وح بضم باي ما نيا هذا وحلاقي شيء كسيء حتى ينقب ليه الكل كرسي سما هذا قبلنا مركي جور كي يخلط ماي ما أعرف براها بشر كتير يا مركا أنا وحنا نلعب ورمد يان لجارسين ميل أنا تشوجين يان لجارسين بانو لنا وذا هذا الكا تي وذا هذا الوال وذا هذا ليها لكن وحنا الرئيسية الضمبي سعيد كسر وحنا وش يجينا ما مول ضمبونا الأحمر يا مشر وركس واحد يا سؤال شو الضمبي سا هذا كان يكسر وانتي لينك استوى تشيك تي قرشة عضو تمدين قرشة هنا هذا كان وش وقتام قريب مكيا هنا دولة كان يا عدل كولنتان ما راح هذا أنا قرط مركز وحنا وسعني بالشدة إس إس سي الصومالية بان وسعني دانو دونين أنو نحن بل ميانو قدرنا هاي بس قربانو لنا ورتو مدة سمارين الفيديو قلين وريها أننا ورتو بلينكم بحاجة لا تاعي ميانو قدرنا هم قدرها أنو كده قالوا منا بس قربانو كده قالوا منا نقول حنا سير هاي واللي ذكر قدرني هاي واللي ذكر قدرني هاي وبقول كي بقول وذكر بركان أنا قوم مدة سمارية يتشي جيدا يينا أنو بل وحس ويدينو بانوني مقرش هاي جو قريه دولة دنا دوا دولة إنه درسنا هاي ومحن كده هذا ضد بدن أصومالي ناي كمدي هنا أي شيء عندي غيبة كمدة هو فدرال كود كمدة قارسيا صدق كمدة وضد بدن مركا دمبلا هنا نوضع كورونا هنا نوضع كورونا وارد أكتر هذه أدب ما سني هاي أنت أصلا كسر قبل قبلنا يا ورئيس جو حوها عقل عبد الرزاق فلالوج أو يو رامي مجالد نيروبي وعفيان كجودي صدق هي صدق كحمد كقابن إس سي خاتمه أو كسر جن مجالد نيروبي أنت كسر قبل قبلي أدب نجم هذا علنا يعني وقت جيس قيمة أبدا يده ولي بحل قابن لوتشرو نسيج أدب كوم هذا علنا يا عقل أيوة وياي أنت كسر قبل قبلي كلن كتني كلن دمبل نود قليل